qurbajoog sharafta la ka codsanaya rag iyo dumar waxaan ka codsanayaa inay guntaga dhiisha iskaga dhigaan hadday fadhiyaan kacaan hadday taagan yihiinna dhaqaaqaan hadday socdaanna ka kordhiyaan sidaa darteed maantida iyo hooyooyinka iyo caruurta iyo dadka maanta jalcaba iminka mar dhaweyd baan la hadlaya iyo magaalooyinka qaar waxay ii sheegeen haddii berri laga cabo inaan beri saa dambe kalka dambe aan laga cabin maanta xoolaha aroor iyo waxyaan berri wallahi inaanay saa dambe ka helin wey macnaha way qallaaleen baraagii raay wax ugu sii jirjir daawadayaal kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono cabdikariin maxamed xiiray oon kula kulannay hoyga uu ka degan yahay magaalada jigjiga cabdikariin kusoo dhawow marka ugu horeysa warbaahinta xoda media bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee deegaanka bismillaahi raxmaan raxiim horta waad mahadsantihiin dhammaan warbaahinta xoda media su-aasha haddaan ka jawaabo marka hore ilaahay baa mahadleh alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaynu u mahad celinaynaa allaha amni iyo nabadgelyo iyo barwaaqabayna siiyey abaarahana allah inaga soo jabiyo horta halkaynu joogna waa jigjiga maanta waxaan odhan karaa magaalada jigjiga alxamdulilah waa hoy soomaaliyeed waa guri waa deegaan waa dowlad waa dad aan odhan karo waxay fidiyeen gogol ballaadhan oo ummadda soomaaliyeed oo dhammi maanta markaad jigjiga dhex marayso horta cid aan joogin ma jirto mahadda koowaad ilaahay baa leh mahadda labaadna waxaa leh isbeddelka dowladnimo madaxweynaha dowlad deegaanka mustafe maxamed cumar iyo ma garanaysahaye golihiisa wasiirada iyo golaha baarlamaanka dhammaantood waxa ay guntiga u xidheen waa uu maanta madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ka shaqaynaysaa iyadoo xaqiiqo ah maa ha faanfaanin iyo dheeraad waxa xaqiiqo ah inay isku xidhka ummadda nabadgelyada horumarka iyo ma garanaysahaye sidii dalkan iyo dadkan horumari lahaa inay maanta u guntadeen waxaa kaloon u mahad celinayaa ciidamada amniga meel kastay joogaan oo waxaa la yidhahdaa amnigu oo waxaynu ku noolnahay waxaa kaloon u mahad celinayaa shacbiga dowlad deegaanka oo maanta gartay ama u gurmadayba inay dantooda iyo horumarkooda ka shaqeeyaan haddaanu soo noqdo horumarka degmada ka socda ama deegaanka waxa weeyaan waynu ognahay oo wadooyin aada u qiimo badan ayaa ka socda horumarkii baa ka socda ganacsigii baa ka socda guud ahaan deegaanku aada iyo aada ayuu u wanaagsan yahay u nabad qabaa alxamdulilah shacbigana waxaan leeyahay dal kastaba dadkiisaa dhisa u dayro baahidee ayagaa dadaaloo dabara daaqaddii jabane isku duubnibaa howl dayacan lagu daweeyaaye dayac tiro dadweynoo qabyada degelka hoygaaga xagga abaaraha maanta xukuumaddu waxay u guntatay oo ay maanta ay diyaar u tahay oo shirarka ugu badan iyo howlgelinta ugu badan ay ka socotaa sidii looga jawaabi lahaa qayladhaanta abaaraha kolle xafiiska biyaha iyo guddida biyaha oo madaxweynuhu hogaan ka yahay baa hawsha dawada waanaanu ku hambalyaynayna meelahaanay gaadhinna waxaanu leenahay u degdega meelahay gaadhinna waxaanu leenahay waa ku mahadsantiin aad baa mahadsantay cabdikariin gaar ahaan waxaad ka soo jeedaa degmada daroor bal xaaladii guud ee degmada daroor ayada ka war waad mahadsantay yuusufow xaaladda guud ee degmada daroor wallaahi horta degmada daroor waa nabadqab hadda unbaa dee maamulkii cusbaa iyo maganasa kaabineedkii loo dhisay waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa kuwa ilaahay hawsha u fududeeyo xilka loo dhiibayna waxaanu leenahay allah idii fududeeyo idinkuna noqda kuwii xilkaa iyo hawshaa laydii magacaabay guta ee waajibkooda guta ee ummadda cadaalad iyo sinaan iyo horumar sida madaxweynaha deegaankuba sheegay inay noqoto inuu maamulku dhaadhaco meel kastaba cadaaladda iyo sinaansha iyo horumarka laga dareemo taana waa ugu ducaynaynaa waanaanu ka rajaynaynaa insha allah xaaladda deegaanka ama degmada ha kala darnaato oo ah nalaga darnaade oo meelo badan oo gobollada kale ah ama degmooyinka kale waaba naga sii ba-an yihin laakiinse hadda riigu horta wuu biyo yareeyey aada buu biyo yareeyey xafiiska deegaanka ee biyuhuna wuu ka jawaabay waxaana jeclahay sida lay sheegay in ay magaraansa hawshaas ay wadaan sidii magaraansahaye biyo yaraantaa ama deynimada ama wixii ka qaldan loo hagaajin lahaa dowladda hawshaa ka jawaabtay kolley degmadana waa ka wada socdaan laakiinse biyo yaraan baahsan baa ka jirta anigu deegaanka halkan kasoo jeedaa odaygoodii baan ahay waan ka warhayaa deegaanka waxaa ka jira biyo la-aan baahsan waxaan leeyahay dowladdu intay gaadhayna waa gaadhay inta kalena insha allahu cabdullahi kariim waxaanu ka sugnayaa dowladdayada inay shacbigeeda iyadaa horta shacbiga inooga lex jecla badan dowladdu
أيضا إنه والله حش على بدن إنه جو أجو جالسين ميل ولا بعيد بوجوكتا ميل ولا ما مل بوجوكا وحن استياه وحور قصة جن كروا يلوا وضع عنده فرين تنو دولة فرنا وحويانون تدل يك ورهين وحن ترى يا وارن طاير تهل ريك بكو على دجانك أن سنة نمك أكسون هينا قرشها كل بحوا وجران وحن أمسنا هينا دولة كبع السنة لنا أن دولة إذا أنا أنسلنا كرسون كقبنو وحن لنا هينا لو كرنيو لا با يستح بوه بهي دجانكو deegaanku waa kala fog yahay baaxad way ka balaaran tahay dhulku waa biyo la'aan meelo biyo kaydan ma laha wax kale oo cusan aan ciyaalasha bacaa lagu rido in loo kordhiyo kuwa dayacana sida ka degmado kale ee maalintii dhaweeytana laga hadlayay ta waxa kale uu baahan yahay waa in la xaaro la safeeyo bacdana la dhigo wadadana loo baneyo kuwaana in loo kordhiyo aanu baahanahay riigana riigana in loo kordhiyo kana wixii cilada ku jirtana looga dayactiro oo maanta ilbriqs haduu baqtiyo والله بختيه مل الله مل كلا أوحى تعبت بيكوتشك تماها هل كاساس دولة دت كي شو جوري يو أمد دي مكرنا سهى شو جورت لهيد الدقموين كسرك شو جورتي يو كوي دقمة ده يالي بهل كاساس كوي مادين هبين يه مالن مالن تي أوردن حولها دول تاب توان هبين كنا بويده والحمد لله وحول الله نهاية نلو كردو إن شاء الله بدو الله كريم قرب تشوك واحد فريه قرب تشوك ومانتا تيجان ولبا جوابت كوباد عند اللي جسوا يوقف بتشو كمان تا تولدوا هذه كجوابتي جوابتي دي أو بقول كي بشرنا يسقاش كجوابتي أنت دائماً إنه قرب بتشو وقصوا حضله أو ما أنت سدح بلاد أو تشيل على بالك جلي سدح هذا بلاد تشيل على كلك جلي هذه كوت هاي تشيل وحن قرب بتشو كشرفت لك عصنا يا رج يدمر وحن قعصنا يعني قنت قدي شيء كده كان هذه فديان كعان هذه تاجين دقاقان هذه السعودان ككرديان سدا درتيد مانتدا يو يوينكا يا عرورتا يا دتك مانتا شل عبادي مك مرد ويد بان لهاد لا يي مقالوين كقر وعيشة جن هدي بري اللي قاعد بو إن أنا بساد ما خلك تمان اللي قاعد بين مانتا حولها عروري واحد بري والله هنا نساد ما كهلي وي معناه وقلا لين بركة براقي الرأي وحجوز يشري شري سيدا درتيد بويد يلا بقى يصدح يا أفر يا طبانيو مد نبض ديجان كابلارن وحبا كتر ميسو ميل كستوي شوغان بديجانك وحن لا يهاي قرمتك إلهي باله إلهي بينو كسوق النينو كعن بالادمي نجا صفرته إلهي بينو كسوق النا كعنتي سويني دي النم عادي سينو نسيو إلهي بينو كسوق النا الرب يرحم هذا النشوه لكن سه هدي اللي بدعه وما دونه يسكت الشطه والدولة دي الشعب يبلا يسكرب قلو وقول قول شوق يقر بشوق بلا من مكان سه لقاو ده هول قلو وأرين آدم مهمة فرين تاسانو فري